aam alum raxmatulaahi tacaala wbarakaatu marka hore waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer somalilan meel kastoo ay joogaan salan iyo hambalyaan hawada u marinaya marka labaad anigoo ku sugan dalka ingiriiska ama uk waxaan jeclaystay maanta halkan inaan xaalada hadda jirtan ee adeg darteed shirjir alkan ku abto waanku horen xaaladaguud nka xaalada guud e wadanka nuaa warqabnaayoo waa ka dharagsanahayoo maanta wax qofnaba kaga qarsoon iyo wax ku seegan midina ma jirto xaaladda guud e waddanku maxaa cakiray ee haddaba muruga geliyay waa su-aasha dadku inta badan ay is weydiinayaan waxaa had iyo goor keenay dhibkaa jira waxaa kow ka ah xukuumadda maanta jirta iyadaa ugu tala gashay iyadaa ugu iyadaa samaysay iyadaa murankaa iyo khilaafkaa siyaasadeed waddanka gelisay wax kaloo shacbiga iyo ummadda isku haystaanna haba yaraatee ma jirto waa wada ogeydeen muddo dheer buu jiray haddaan saddex ama laba shay oo kamid a taabto waxyaabaha ugu badanee ka midka ah waxaa kamid a arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu tartami lahaa waddankan arrinta xukuumadda maanta jirtaa geed gaawan iyo geed dheer ba waxay u fuushay inaanay suurtagal noqon si ay kursiga u adkaysato ay usii fadhido ama ay isaga joogto waxaa ka wada dharaegsan tihiin inay commishonkii hore ee kamaanta jiro ka horreeyey inay dawladdaasi ka howl gashay sidii u kala diri lahayd kuley hanti dhowr geliso kuley odhad geliso kuley is casila tiraahdo kuley qaarkood meesha ka saarto horena waanuga hadlay taasi waa markhaati madoon maalinta qiyaamaha waxay saarantay raggii commisshonka hore ka shaqeeyey ee muuse kala shaqeeyey in uu kursiga iska sii fadhiyo commisshonka alla kala diro iyo kuwii lakalalalaaluushay hadday xaqa iyo cadaaladda intay nool yihiin iftiinka iyo dunida korkeeda ummadda u sheegi waayaan maalin aanay waxba dafiri karin bay tilmaami doonaan o sheegi doonaan ujeeddada laga lahaana in taasay ahayd si aanay doorasha u qabsoomin oo aanay u dhicin waktigeedana loo gaadhsiiyo ka cusub baa yimi intii la rabay bay ahay sistemka jiro waynu ognay waa sistem dhinac u xaglinaya maalintuu muuse madaxweyne muuse dhaarinayay ay miiska wada fadhiyeen waxaan somaliland ka qarsoonayn oo markhaati madona oo macruuf ah oo caddaana muuse inuu commissionka amar ku siinaya hortiisa ulahaa waxaa qabanaysaan doorashada ururada ana waan sii sheegay waxaa la yidhi beelana nin dhintay iyo nin foguu markhaati u qabsadaa wixii aan sii sheegay maalintuu dhaarinayay ku yidhi go-aankeedii way fuliyeen inay doorasho aan xeer loo hayn oon heshiis lagu ahayn inay ku qabtaan oo weliba isku khilaafaan oo dhexdooda muskilad lagu dhex dhigo dhacdo loo soo wada joogo somaliland goobjoogu ahayd bahad iyagaana qiray inay middhinac karan ahayd waxay soo saareen timeline ninka u buka in maanta duurasho urura la galow ururka u bukow xisbiga u bukow waxaa iman doonta wuxuu isagu u yeedhiya oo keliya inay socoto taasaa iman doonta sababtu waxa weeye maalintuu dhaarinaya wuxiu yidhia soo saareen wax u diidayaa ma jiro inuu aroortana yidhado kaasina wuu haday kaasina wuu soo baxay waxaa intaa u dheer

waa ogeydeen hoggaanka dhaqanka ayaa erge ugu tegay waa soo diiday golayaasha shirkudoonadooda ugu tegay qaarkood waa kala daadiyey ganacsatadaa u tagtay waa kala daadiyey yaa igu beeninaya maanta cid muuse erge ugu tagtay oo uu soo aqbalay hal waxna ha ahaatee wixii ay ula tegeen ma jirto maantana tiisuu ku socdaa dalka wuxuu doonayaa weligii inuu sidaa ku fadhiyo ummaddana iska hor keeno dadkana isku dilo taasi waa biyo kama dhibcaan waa he waa biyo kama dhibcaan waa ta uu rabo waxaa la gaadhay si uu taa u xalalsa uu dadka isaga hor keeno oo dadku isaga hor yimaadaan inuu kuwa mucaaridkaa iyo kuwa saluugsan iyo kuwa diidan dadkii u jawaabi lahaa inay u ka hadliyo in ay bilaabaan oo idaacadaha soo istaagaan oo waxay doonaan ay ku hadlaan oo waxay doonaan ay yihahdaan waynu ogeen waxaa waddanka ka taagan waynu ognay amnigiisu halkuu marayo waynu ognay gobolladii bari sool waxaa ka taagan baynu ognay ilaa maanta inaan xal loo hayn baynu ognay adhadii arrintaa ka timi ee ka ratibintay halkay maanta gaadhsiintay waa ognahay waar doorashada qabo iyo qaban maayo ragga maanta ku warwareegaya ee muuse ka baryaya wixii commision ku yidhi wixii commision ku yidhi inay run kaa tahay weliba taa erge wgaga jirow anigu cidda ergeda idiin diratay garan maayo muusena doorasho u re ynuu qabto iyo mid madaxtooye inu qabto midna loogama fadhiyo kumanuu tala gelin isna weligii iska fadhii maayo dalka waa lala leeyey ilaahay keligii uma soo saarin ilaahay keligii uma dhalinin xaq iyo xuquuq intuu ku leeyay in ka badan ba lagu leeyay waxaa ka timi adhada maanta timi waxay abuurtay in dadkii wax kasta oo ayimid dhinaciisa ama talo loola tegay ama erge erge loogu tegay midnaba ay fuli waayeen inuu qarax yimaadaah waa wuxuu maanta dalkenu qarax usaaran yahy dhimashadii ugu horreysay ee dhaawicii ugu horrayna shalay buu dhacay dadka buuraha tegay ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen kuwa le dalka qori laguma haysan karo hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanaysa dee muuse bixii cabdaa ku haysta oo ciddii timaadabaa afka jebinaya oo ciddii timaadaba leh aniga tayday noqonaysaa war dalka madaxweynaha qori ku haysta o ku maamulaya mise nimanka buurtagee baa qori ku ha maamulaya xaqdarrada iyo dulmiga socday ka tegeen maanta waxaa hadlay solaadin

waxaan sa idiinsii sheegayaa arinaad geli karaysaa in aanu jirin hadday beesha garaxjis tahay iyo hadday mucaarig tahay iyo hadday somalilan kulligaa tahay cid kastoo arin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa muuse idinla dhegaysan maayo idinlana doodi maayo kiisuumaan ku socdaa maantana wuxuu aaminsan yahay abschool meellama wada joogto warna iskuma seegana

ciidamaduu <mí> yidhi suldaamadu ay ku teliyeen inuu kala soo baxo kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen a yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegayna waa waxaan idin sheegayaa muuse inu go-aamiyo inu weerari doono oo uu ku duuli doono oo u amreyn xoog lagu xaliyo wahbay nooma kala qarsoona waxaan se u sheegayaa madaxweynaha markay taasi dhacdo markay taasi timaaddo inay noqon doonto xayd ma la ilaaway facaylkaasna somaliland way usoo joogtay horay u aragtay cid ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto hadduu taladaas walaaddiinta qaadan waayo oo ciidamada sidaa ay ku teliyeen uu kala bixi waayo uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo u dayn waayo hore ugu socaan kulan waxad ka hesha abaad leedahe waxaann kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan haddaad damacdo inad xoog ku haysato oo isdifaaci doonaan somalilandna waxaan kula talinayaa war maanta iyo odayaasha sulaadiinti hadlay ee maanta kacay ee ka dhiidhiya arrinta hadday hadday beel gar xajis tahay iyo hadday xisbiye mucaari tahay